مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا سعودال شغو كسو قاري دقمد عالفويني قبل كسناك ددوينها كردقان دقمدن ايا سوينو قابلي وفتقو هقاميني مدحوينها جمهورية دا سومالي لان ادي قاندو دا سو قاري مدحوينها جمهورية دا سومالي لان ايا للوغي شعب كيسكو كسو بحيسو دوين تيسا شعب كان ايا ستاع علي مقويان يعالن كجمهورية دا سومالي لان ايو كرد واقعي ارياء كتاقيريان مدحوينهو دي او ديغان كودي سعودال قويمي مايرك دقمد عالفوين بارا سابك قبل كسناك حل دبانو سياسيين او ديال وايالي وحقارد كديغانك اي اسكاد دوم مرايسيد بلشدن الديار وقوطهاي قابلات دوفتق مدحوناها جمهورية دا سومالي لان اي قريب استاق حسبق كلمية اي حكومة ديسا حتى انها شعبوين اهي عالفوين وحلوان هاي مدن مدحوين كسور دوو دقمد عالفوين او انكو كالهارين شعب اي مامل وايالي وحقارد لليار اي عقالبا adiga iyo waftidaadaba soo dhowo waxaanu ku leenahay madaxweyne mudane madaxweyne degmada Cilfweyn maanta iyadoo aan kala had lahayn ayaa halkan taagan tahay ilaa maanta ay u taagneed qoraxda soo dhoweyntaada waxaanu hadaan nahay degmada Cilfweyn aanu ku faraxsanahay safarka heer qaran ee madaxweynuhu noogu yimi degmada Cilfweyn madaxweyne waxaanu ku leenahay ku soo dhowo degmadii Cilfweyn ku soo dhawow degmadii Cilfweyn oo kulmiya madaxweyne waxaan u leenahay ku soo dhawow degmadii Cilfweyn oo nabada mudane madaxweyne aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa waa degmadaadii Cilfweyn ku soo dhawow shuushka Ilaahay wuu naga qaaday oo nabadgelyo aanu maanta meeshan ku joognaa kuguna soo dhaweynaynaa madaxweyne mudane madaxweyne inta anagu aad aragtay oo dadku horena kulmiyo oo ahaa maantana waa kulmiye oo aan codku waa ku siinaynaa 12kii waxa la tubnaa inta ka sokeysa Galciidle iyo Cilfweyn marka codka horena waa ku siinay haddeer waa siinaynaa mudane madaxweyne waxaanu kugu ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baynaan ku doorano oo ku siino codkii doorasho aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ku soo dhawow deegaankaagii ku soo dhawow gobolka Sanaag waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo aan gacmo furan ku soo dhaweynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala heer qaran heer wasiir musharrixiisa mudane madaxweyne Cilfweyn waa magaalada aan ku dhashay gurigiiba ay muuqda aan ku dhashay saddex sano ee haddeer gobolka hoggaaminayeen waxa laga filan doono iyaga ku sheegaya maxaynu ka filan doonaa haddii Alla idmo insha Allah mar kale laga filan doonaa iyo madaxweynaha qaranka inay kor u qaadaan waftida iyo madaxda kula socota waa soo dhaweynaynaa xubno ka mid ah golaha wasiirada siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Soomaaliland murashax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka ganacsiga ayaa iftiimiyay taariikhda ay wadaagaan deegaanada gobolka Sanaag iyo xisbiga talada haya ee kulmiye waxaana u mahadnaqeen bulshada soo dhaweysay waayeelka faraha badan ee horseedka ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo waftiga uu hoggaaminayo waana idin salaamayaa aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa قروح لما بدأيو مالو والبين قايلة صوير دو مالو والبين نحذين يهوغ تاغن ادو لبا دباتا كتها مالو نونين وحاسو دمادان آدي آد بي مر والبين لو ناولي لير عيل فوين وحان هوين كا متدى دير بعد كتاغنا يدان يردي وايير كواقو ما درايا سيدة ديرهن اللي يابك له مين وكلا قو آن لحين هذه أدوان لكم هذا غنى شعور تيدو دبينا الشاقو أيام دمعي مركر هير عرف وين لي هي إن اللي على إنتي دل كان سومر هي ساحل تقدر داد مريد سرار غرلوكت إلا يقر أدك تن هلكن درينا نيقود شرين انتا أيام إما كي قلي مركان هلكن سوى قلي وحانا اللي هي
dhalinyarada iyo inta caafimaadka qabta ilaahay horti ilaahay baa calooliina oge way idinka mahadnaqayna soo dhaweynta qiimaha la qaaliga aad na siiseen mudane madaxweyne waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka sanaag waxaanu kugu soo dhaweynaa degmada facaweyne ceelafweyn mudane madaxweyne waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada ceelafweyn oo maanta mida waxaanu kugu soo dhaweynaynaa iyagoo nabadgelyadii u midoobay oo maanta qaatay oo midnimada ka dhabaynaya soo sidaa maaha reer ceelafweyn waxaan leeyahay kulmiye iyo madaxweyne muuse biixi cabdi horumar daacada iyo waxqabad muuqda ayay idiin wadaan kaasaana dib loogu dooranayaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer ceelafweyn soo baxay ee soo dhaweynta weyn ku soo dhaweeyey madaxweynaha iyo waftigiisa waan idiin ducaynayaa anigu waan idiin ducaynayaa in ilaahay quluubtiinna isu keeno ceelafweyn ballanqaadkoodu dee waa run waana laga filayey waana ku faraxsannahay runtii waana ognahay in ay run noqonayso kulmiyana yihiin kulmiyana u codayn doonaan safarka madaxweynuhu wuxuu runtii haddeer ahaa kormeer dalkoo dhana maadaama aanu madaxweynaha hoggaaminayno inaan hadhuubkaa noogu listaan aynu isugu lisnay aan idkula joognay ceelafweyntii maalintii aan arkay maanta ma joogo ceel afweyn faaruqay maalintii ahayd maanta alxamdulilah ceel afweyn la isku duuban yahay oo sidaa loo soo wada dhaweysay waxa weeyaan waa horumar ceel afweyn taariikh ballaaran bay leeyihiin taariikhdiina xajiista waxaa laydinkula hadlayahay nabadgelyo la-aan nololi ma jirto u dareeya dejiya horumar ujeedeen nabadi jirto ayaa nololi taallaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer ceelafweyn sida milgaha madaxtinimada leh ee wafdigiisa ay u qaabileen waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer ceelafweyn oo maanta iyagoo nabada oo isu dhan heer qarannimo oo aad u sarraysa oo milge iyo sharaf laba nagu soo dhaweeyey aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa reer ceelafweyn waxgaradkiisu way dadaaleen dadkiisuna dhibaato weyn baa ku dhacday waxaan odhan karaa nina dadaal ma yareeyna qabuulkii unbaa meeshka maqlaa qabuulkana ilaahay baa iska lehe ilaahay qabuulka nabadda ha siiyo ceel afweyn iyo soomaalilaad oo dhan si aynu u helna nabadda maanta haddii aad farxadda u soo dhaweyseen oo intii nin badnayd waayeel iyo dhallinyaro cirooliyo caruur rag iyo dumar aa u dhammaydee oo isdhex joogtaan waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo soomaalilaadnaed idinku ducaynaysaa qaranka oo dhan idinka oo saa maanta isu dhex gasheen sii kordhiya oo aan wax ka dhibin aad iyo aad baanu taa idinka codsanaynaa ilaahay gacantisay ku jirtaa ilaahay baynu ka baryeen dhallinyaradow aniga iyo waftigii haddaad soo qaabila oo kalgacayl dhoo haysaan oona sharfayseen noo raaciya inaad saa isu dhex socotaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi intii aanu soo gaadhin degmada ceelafweyn waxaa si weyn oo milge madaxtinimo leh loogu soo dhaweeyey deegaanka fadhigaab oo gobolka sanaag ka tirsan shacabkaasoo muujiyey taageerada u hayaan xukuumadda xisbiga kulmiye madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa shacabka reer fadhigaab madal uga mahad celiyey magaalo fadhigaab oo magaalo qadiimi ah aad iyo aad baanu haddaan ahay waftiga heer qaran soo dhaweynta gacantoomadu ku jirto qarannimadu ku jirto roola iyo caruura u soo baxdeen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna hablaha iyo dhallinyarada iyo caruurta halka ilaa halkaa la soo dhaweysiiyey aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna jazaakumullahu khayr hawshaan u soconaa waa danaha qarankeena
رضوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقرن كتشمريود الصومالي لان دقمد عيلة فوين إيه قبل كسناج.